بسم الله الرحمن الرحيم أقمس أفرت بشه جنوي سنتك لبكن لباتني أفر أو كبه لكن لبيا لباتنك بشه كمادة ثاني سنة كن أفر بقول أفرتني شن تاريخ الهجرية ده محوي هاي هدل كآني كفرحن إسرائيليين ته إهرز الوزاري هوري إسرائيل وكشيغي دلك سالح العنوري وكم ذهام ذهب سرس رأي حماس محوص إهود براك كيلي إن حماس أي سامين كو يلد دلكم wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka khaza oo galay maalintii sagaashanaad khan yunis ayaa dagaalo ba'an ay ka socdeen maanta milatariga israa'iil oo sheegaya in dagaal culus ay kaga jiraan khan yunis islamarkaasna xaqiijiyey khasaaro hor leh oo soo gaaray ciidankooda xoogagaska caabinta oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay maantay ku qaadeen ciidamada israa'iil dagaalyahanada falastiiniyiinta oo gantaalla ku garaacay magaalooyin ku yaalla gudaha israa'iil weerar dhimasho <laughs> iyo dhaawax dheliyey oo lagu qaaday xarun maleeshiya iiraan ay taageerto oo ku taal magaalada baqhdad ee dalka ciraaq xisbullah iyo ciidanka israa'iil oo is-dhaafsaday gantaallo khasaare gaystay qodobadan iyo kuwo kale oo faah-faasan ayaan barnaamijka wararka maanta idinkugu soo gudbinaynaa waaad ku mahadsantahay daawashada barnaamija waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka marayka khaza oo galay maalintii sagaashanaad macluumaadka ugu dambeeyaa ee na soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaaladu maanta ay ku xooganaayeen dhanka koonfurta mareyka khaza gaar ahaan khan yunis sidoo kale bartamaha marayka khaza iyo magaalada khaza ayaa dagaalo ay ka socdeen inta aanan u gelin xogaha iyo macluumaadka ay bixiyeen xoogaga iska caabinta falastiiniiinta ee ku aadan dagaaladii maanta dhacay waxaynu ku hormaraynaa duqaymaha culus ee israa'iil ay ku waddo mareyka khaza deegaanka la yihaahdo alzawadiya oo ah dhanka bartamaha marayka khaza ayaa ciidanka israa'iil waxay ka geysteen duqaymo dhanka madaaficda goobta ah iyo weliba xagga cirka oo ay ka duqaynaysa aaggaasi ciidanka israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay in ay duqeeyeen xeryaha qaxootiga ee makhazi iyo nasureed ee bartamaha marayka khaza waxaana jira warar sheegaya khasaare ka dhashay weerradaasi markaynu eegno dhanka koonfureed gaar ahaan magaalada khaza aagga jaxra adiig ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ciidanka israa'iil ay duqaynta ka geysteen maanta waxaana isbitaalada soo gaaraya dad dhaawac ah sidoo kale waxaa la keenay dad aad u fara badan oo dhintay cisbitaalada dhanka xoogaga iskacabinta falastiiniyiinta wararka ay ka sheegeen arrintan gaar ahaan dagaalada maanta socda guutooyinka alkhasaam ee garabka hubaysan ee ururka xamaas ayaa waxay sheegeen in ay taangi ciidanka israa'iil leeyihiin oo nuuca merkaafaha ku burburiyeen deegaanka almakhazi ee bartamaha marayka ghaza halkaasi o ha Halka ay sheegeen in ay ciidanka israa'iil ku gaadeen qoryaha loo yaqaano alyaasiin qoayay sheegeen inay u adeegsadeen sidoo kale guutooyinka alkhasaam waxay sheegeen in gaari kale oo ah taangiyada ciidanka israa'iil ay leeyihiin oo ah nuuca merkaafaha ay ku gubeen ciidanka israa'iil ayaa iyaguna waxay qaranayaan in sagaal iyo toban askari ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay mareyka khaza aar saa ee lasoo dhaafay dhinaca kale wararka ka imaanaya dhanka israa'iil ayaa waxay sheegayaan in dhowr gantaal maanta marayka khaza laga riday oo lagu riday magaalooyin ay ka mid tahay ashkaloon ama caskalaan waxaana la sheegay sidoo kale dhowr magaalo in laga maqlay qalabka digninta ka bixeeya gantaalada warbaahinta israeil ayaa waxay sheegayaan in gantaaladan badankooda lagu soo riday ashkaloon iyo weliba dhanka koonfureed ee israaeil lagaga hortegay nidaamka iron dom oo ah nidaamka gantaalada difaacah waxaana la sheegay in aysan khasaare geystan oo gantaaladaasi laga hortegey dhammaantoodba waynu kusoo laaban doonaa wararka dagaalka laakiin iminka waxaynu eegeynaa war cusub oo kasoo baxaya dalka ciraaq labaha ammaanka ee ciraaq ayaa sheegaya in laba xubnood oo ka tirsan ciidanka abaabulka caanka ah oo uu ku jiro taliya guuta lagu diray weerar diyaarad doron ah ay la beegsatay mid ka mid a xarumaha ciidanka b m u ee bariga magaalada baqhdad ciidankan oo ah ciidamo ay taageerto dowladda iiraan islamarkaasna ka madax banaan ciidamada dowladda ciraaq booliska ciraaq iyo lawareedyo dhanka amniga ayaa u sheegay wakaaladda wararka reyters in ugu yaraan shan qof oo kale ay ku dhawacmeen weerarkaasi dhanka kale wakaaladda weerarka ee a fb ayaa soo xigitay in diyaarad aan la aqoon cidda iska leh oo ah diyaaradaha nooca aan dooniyaha lahayn ay bartilomaysatay xarunta taageerada saadka ee ciidanka abaabulka caanka ah ee waddankaasi ciraaq waxaana la sheegay in lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan maleeshiyaadka ay taageertay iraan ilowareedya ka tirsan ciidankan b m f ayaa xaqiijiyay khasaaraha waxaana ay ku eedeeyeen weerarkan in maraykanka uu ka dambeeyey ma jira waxa warha uu ka soo baxay dhanka maraykanka uo ku aadan eedayntan loo jeediyey ee ku aadan inuu kulug leeyahay weerarkan maantay ka dhacay waddada falastiin ee bariga magaalada baqhdad ee caasimadda waddanka ciraaq daanta galbeed ee israa'iil xoogga ku haysato ee dhulka falastiiniyinta haddii aynu eegno wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa ku dhawaaqday in hal qof oo falastiinyanha maanta ciidanka israa'iil ay ku dileen deegaanka tammuun ee waqooyiga galbeed ee daanta la haysto wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in wiilkan uu ahaa sagaal iyo labaatan jir ciidanka israa'iil xabado ay ku fureen isagoo aaggaasi ku sugnaa goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka israa'iil ay ku soo duuleen deegaanka tammuun oo u dhow magaalada tubas waxaana ay bilaabeen howlgallo baaritaan oo guryaha ay ku galayaan sidoo kale waxajira warar heegaa in tobaneeyo falastiiniina halkaasilagu xirxiray wataa haddii aynu eegno dankakoonfurta ubnaan iyo wqooyiga israeil militariga israaeil ayaa waxaa lagu soo waramaya inay madaafiic ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka koonfurta lubnaan halkaasi oo ay ku dileen sagaal xubnood oo ka tirsan dhaqdaaaiskacaabinta ibula ee dalka ubnaan telefishinka almanaar ee dalka lubnaan ayaa sheegaya in duqaymahan loo geystay tuulooyinka tayba kafarkella khiyaam iyo weliba deegaanka maryanjuun iyadoo israa'iilna ay sii waddo weerarada ae ku haysa koonfurta lubnaan waxaa sidoo kale la sheegayaa in diyaaradaha aan duuryahan ahayn ee israa'iil ay ka fuliyeen weerara xagga cirka ah oo gantaal ay ku garaaceen magaalada yaaruun ee dhacda koonfurta lubnaan ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in iyaguna ay beegsadeen goob ay iskugu soo orareen ciidanka israaiil o ku taal deegaanka shatula iyagoo xuse inay si toosa u garaaceen ma jirawaxwara oo ka dhashay kasaarahan oo israal kasoo baxayhadi anu dib ugu laabano imiawaxanu eegeyna wararka kasaaraha iyo maclumaadka ugu dambeecdamada sral ayaawadaduqynta ay ku hayaanmarawarkasoo baamleaaawaaheegeen in israaiil tan iyo toddobadii oktoobar in mareynka kaza ay ku garaacday afartan iyo shan kun oo gantaalla ah iyo weliba bambaanooyin miisaankooda uu dhan yahay marka la isku daro lixdan iyo shan kun oo tan xafiiska warfaafinta ee kaza ayaa warkan baaxiyey diyaaradaha ciidanka soo duulay waxay soo rideen in ka badan shan iyo afartan kun oo gantaallo ah iyo bambaanooyin waaweyn oo qaarkood ay ku jiraan kuwa miisaankooda yahay ilaa iyo laba kun oo radal oo warxaha qarxa intii lagu jiray dagaalka xusuuqa ah ee ay ka wado israiil mar kaza ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska warfaafinta ekaza ururka bisha case ee falastiiniinta ayaa sidoo kale n waxauu ka warbixiyey dhimashada qof falastiiniya iyo dhaawaca dad kale duqymo is-dabajoog ah oo israiil ay ka geysatay agagaarka cisbitaalka alamal iyo xarunta dhexe ee bulshada ee magaalada han unis koonfurta mar ghaza iyadoo ay sii socoto beegsiga cisbitaalada maalmihii ugu dambeeyey ee israiil ay wado wararka ugu dambeya haatan soo gaarawaxa heegaaan in ciidanka israaiil duqayn goordhawayta ka geysteen khanyunis inakudineenilyoabyoaan qof wararkadankadiblomasiyada hadi aynu eegno xogeyaha amuraha dibada ee dalka maraykanka antony blinkin ayaa maanta bariga dhexe waxauu ku tagaasudcaal waxaanala sheegay in arintan a kusoo aadeyso iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka khaza u ku fido gobolka oo dhan kadib qaraaxya dad badana ku dhinteen oo ka dhacay iiraan

اي قبان اي كؤاد ان دقالك اسرائيلي حماس اوفدو وكانت دورك ريتلس اي كوار رميسا ان تضبية طبان حنود او كاملة شغالها او لها دور شدة اي ملحوينها ودك امريكا كانت بايدن أي قرين ورقد أي قد دقيان ان اولميه عد بحياش مريكان سببا لحريره موقف كيسة دقالك اسرائيلي قزة شغاله واحي حسين ان تربضون ومتدوعينه كتسنان او لها بايدن اي كبحين iyagoo markaasi ku eedaynaya inuu hareer maray mawqifyada binaaatinimada waxaana ay sheegeen in dadkan ay ka biediisan yihiin siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan dagaalka marayan ghaza israaiil waxaa la sheegay in heegan buuxa ay gelisay safaradaheeda ku yaalla caalamka waxaana tani ka dambayse kadib dilkii loo geystay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka xamas salax alcaruuri oo lagu dilay magaalada bayruud ee dalka lubnaan dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha israa'eil ee caalamka ayaa la weydiistay inay muujiyaan feejignan sidau ku warramayo raadiha kan ee afka xukuumadda israa-eil ku hadlaa